warbixin cusub oo toddobaadkan ay soo saartay kooxda dabagalka cunaqabateynta qaramada midoobe ee soomaaliya ayaa ka digtay qulqulka dagaalyahanada ajaaniibta ee soo gaaraya dalka soomaaliya si ay ugu biiraan garabka daacish ee uga dagaalama dalka soomaaliya ajaaniibtan ayaa badankood waxay ka yimaadeen dalal ku yaala gobolka bariga dhexe sida lagu sheegay warbixinta tirada dagaalyahanada shisheeye ee ku biiraya daacishta soomaaliya ayaa sii kordhiyey sanadihii dambe waxaana qaramada midoobay ay ku tilmaantay qulqulka ajaaniibta ee soo gaaraya dalka inay khatar weyn ay ku yihiin ammaankiisa tirada daacishta dalka soomaaliya ayaa lagu qiyaasaa inay u dhaxeyso lix boqol ilaa iyo toddoba boqol oo dagaalyahan oo ajaaniib ay ka mid yihiin warbixintu waxay soo bandhigtay dagaalyahanada ajaaniibta ee soo galaya dalka inay ka soo galaan dhinaca maamulka puntland iyagoo isticmaalaya marinada dhinaca badda iyo dhulka waxaana ay tagaan dhulka burolayda gobolka bari halkaasi oo daacish ay ku leedahay saldhigyo militari iyo kuwo tababar tagaalyahanada ajaaniibta ayaa la sheegay inay kor u qaadeen awoodda daacishta dalka soomaaliya tan io markii ay kusoo bireen ilo wareedyo dhinaca sirdoonka ayaa ku tilmaamay dhaqdhaqaaqa daacishta soomaaliya ee burolayda calmiskad ee maamulka puntland inuu ku yimid isbedel weyn sannadihii lasoo dhaafay warbixinta qaramada midoobey ayaa lagu sheegay in inta badan dagaalyahanada ajaaniibta ay u dhasheen dalalka suuriya yeman itoobiya suudan morocco iyo tanzaniya waxaana ku jira tababarayaal macalimiin ah oo dagaalyahanada ku tababara dhulkaasi buralayda gobolka bari dowladda maraykanka ayaa sheegtay bishii hore in awoodda daacish ay korortay laba jibaar marka loo eego sanadkii lasoo dhaafay waxaana ugu wacan dagaalyahanada ajaaniibta ee kusoo biiraya warbixintu waxay xaqiijisay in hogaamiyaha ururka daacish ee dalka soomaaliya cabdulqaadir muumin oo ka badbaaday duqeyn dhinaca cirka oo mareykanka uu la eegtay bishii juun loo dallacsiiyey madaxa agaasinka guud ee kooxda daacish waxaana uu kaalin weyn uu ka qaatay isku-xirka kooxaha daacish ee ka dagaalamah qaaradda afrika garabka daacish ee soomaaliya oo cabdiqaadir muumin uu ku aasaasay buuraleyda gobolka bari sanadkii labadi kun i han iyo tobankii ayaa waxa ay tahay mid dhaqaale ahaan ku tiirsan lacagta ay ka qaado ganacsatada magaalada boosaaso sida ay sheegeen saraakiisha ammaanka maamulka puntland internet balass waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay labaatan megabit ber scon ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan afar kun oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah